be in the shower and don't be in the shower ya badan dadka shower-ka ku dhaxkaado iyo dadka aanan ku dhaxkaadin okay afirna jawaabtiida oh my god bahal keeb lahdan isdeed wa dadka ugu badan ee shower-ka ku dhaxkaadaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wadin salaam saaxiibtiida dhamaantiin soo wada dhantihiin wa walaalkiina asad haajiyo kusoo dhawaada muqaal cusub intaada muqaalkeen kusoo dhawaan please hada channel-ka cusub tahay subscribe no sar okay adi aad u maasan tahay muqaalkeena aawa wuxuu ku saabsan yahay there are only two types of people in the world and it is time to choose your side website or receipt samena ama website yaani kal ugaanayo dadka dunidaan ku nool waxa ay kala yihiin saa ogtihiin dadka lawlay u kal baxaan qofku waa inuu single yahay ama inuu san single ahayn a website kan wuxuu sameeyaa rasiir wuxuu rabaa inuu kal ogaado dadka 99 wax ay u badan yihiin ma fahantay adey ilaa iyo wuxuu socon dana sanadkan ilaa 2022 insha Allah marka anigaan waxaan ka midahay dadkaas ka qayb gali doono wuxuu ii soo bandhigo ayaan fiirin doonaa sidoo kale website kan insha Allah asigana waxa soo gelin doona dhanka description ka adigana insha Allah waxa rajeyna in aad ka qayb gashid rasiir jiraan oo website kan sameeynaayo ma garatay walaalo marka inoo blaaba waxaan sameeyneena haduu alle idmo wuxuu ii soo bandhigo ayaan kal doorana waxaadna ka sheegaysaa wax adiga aad tahay haqiimeen in dadku wax ay u badan yihiin kaliya adiga waxaad tahay aad qiimeynaysaa ma garatay walaalo su'aashu ugu horeys li weydiiyay waa tan marka labadaan waxaad tahay ayaa sheegaysaa aniga labadaan waxaan ahay markii runta laga hadlo kan ayaan ahay sababtoo ah hadda TikTok geega Instagram geega iyo Facebook geega iyo WhatsApp keega iyo YouTube keega wax dhan oo app dhan hadaan isticmaalo notification badan ayaa ii imaado haba ahaadaane kuwa isku jiro marka alaagu xaal kan ayaan ahay runtaan ka sheegaa adigana insha Allah runta ka sheeg waxa tahay insha Allah description kaas oo gelin doona linkigan adigana halkaas ku codey marka kiligaan siina waan doornaa oh my god my dadka badan kood ilama qabaan in yaani fariimahaas ama notification kaas saas u yaalo dad clear ah 179 dadku cidiyay waa dad yaani notification ka furo soo jeedan waxaan codaysay dad 500,000 ku dhaw 500,000 dad ku dhaw ayaa codaysay adigan kamid noqo dadkan oo labadan ka tahay yaani meeshaas ku codeyn waayahay su'aash xigta aan gudgelinaa su'aash xigta waa tan oh my god bema aan dadaa sidaan u kala cuno dadaa qaar chipsiga ama french fries waxay u cunaan in ay tomato ama ketchupka ay ku kor shishwaan kadibna hal hal ay u la soo baxaan dadna waxay sameeyaan in ketchupka goon ay ku shuwaan kadibna ay ku daadaartaan marka labadan aniga kan ayaa ka mid ahay bema kan ma jecli sababtoo ah yaani gacmaha iyo oo inta taabana alaagu xal ma jecli dadkan ayaa ka mid ahay ketchupka meel goon ku shubta kadibna ana ma fahanti marka dadka maxay ila qabaan inay kan ay ku badiyeen ama kan inay ku badiyeen waxa ku ogaan doontaa codeynta dadka ay codeyeen waan fiirin doonaa kiliga ayaa siin doona oh my god yes waxaan ka mid ahay dadka ugu badan ee sidaan u cuna french fries ka soo jeedaan dad 500,000 ku dhaw ayaa ila qaba inay sidaan u cunaan aan sidaan ma buucun lahayn bo qof sidaan u cunay aan arko waaba kala blabooda been ma sheegay haddii aad ag joogtid sidaan ha u cunin chipsiga su'aash xigta su'aash xigta waa tan sidoo kale been ma ahan dad biisiga waxay u cunaan in yacni qaybta uu dambeeso ay ka tagaan ama aanan cunin dadna clear ayay ka dhigaan mujeedaan yacni labadan sawir waxay u kala cadeynayaan dadka siday yihiin been ma ahan aniga waxaan ka mid ahay dadka biisaha markay cunaan inta dambe dhan ka tago qaybta uu dambeeso dhan waa ka tagaa sababtoo ah waxaan u arkaa qaybtaas in yacni ajinka aanan bislaanin yacni waxaan ka cunaa qaybta kore dadkan ayaa ka mid ah waan taawanaa waxaa kala ogaanaa inay dadka ay u badan yihiin kan ama kan okay kan aan click siina oh my god 120 ayaa ila qabta kaliya waxaa codaysay dad 100,000 gaaray 100,000 qof ayaa ila qabta in biisiga meesha uu dambeeso aanan la cunin dadka 180 ayaa ah dadka yacni cuntada aanan saxanka ku riibin nice ma ka mid tahay dadkaas okay no bad su'aasha xigta waa tan oh my god labadan sawir haddaad fahanteen waxaa lala jeedaa dadka kombyuutarka isticmaalo macnaha ama sidaanay yihiin ama sidaanay yihiin
ديسكتوب كود يعني واحد ميالو أما واحد كوما سيف غريستان إيو ديسكتوب كود واحد بيكو سيف غريستان سو جيدان يعني لوضان انتانان كجوابين واه إذن تسا واحا أهي ديسكتوب كيا إذن تسا يس ديسكتوب كي واه سيدان أوريدي جوابتو عد أركتب صبا واحا أهي دادك ديسكتوب كا واحد كو سيف غريستان سو جيدان يا انتا إي فضد والله المهم دادكان أيان كمداي وانو عضينا واحا كالوغانا إني دادك أي أبدينيهين سيدان أما سيدان اوكي كليك عن سيارتا نو اما بدنا دتك مجدا دتك اما بدنا وحا الا قبطه بخول كيبتوني افر خف دتك اما بدنا دتك وحي وبديهين دتك ديسكتوب كود كلير ويهي ويهي سؤال حكتا ايان قلنا سؤال حكتا وكان يعني كان مفهم وي وواح مع معانك كميدا وان قد بينا سؤال شكل واتن دت الارم بدن ايا اسارن دتنا هل الارم ايا اسارن سو جدان دتك قار 7:30, 7:45, 7:55, 8:00, 8:15 ودتك هردده جعل ما فهمتي وحو ربا انو كعو لو ساعة ايو اما 9 o'clock اسكا ده انتا سو دن وحو او دحيسيه 18 دقيق الارميجيسا 18 دقيق ايو او دحيسيه متك دتك هل الارمي كو حرطان كدبنا ويكعان مركا انيقا وحان كميد اهي دتكان او هل الارمي مركي كو حرطان كو كعا يعني دادا 18 دقيق اسكو حيهيكسي ما فهمتي مركا وفيرين عددك وحي أبدينهين كان أيانا هاي كان أوكي كليكا سينا No way دادك وحي أبدينهين داد هرددو كداهو أما طوان دوان تخيخو ودحي سيه ألارمي قد وحانا قد يساي لو بقول ساقاشن سيدح كون Oh my god بقول سيديتان كون أو أنيق عن كميد داهيني ودادك يعني هل ألارمي كو بحسادة كدبني هرددو ككعا وايا هاي سؤال حكتا سؤال حكت واتن كلي تن مسخشان تيشو ملها سؤال حكت واتن دتك وحي وبدينهين اما ان ايربلس استعمالان اما ان يعني اي دغه استعمالان انا وحان استعمالا يس ايربلس مركه دتك انا يان كمداي مركه دتك الا انت قف ايا استعمالش ايربلس وان فيرنا واو ما بدنا دتك ايربودز استعمال ما بدنا سو جيدان بقول كيب لحدني سدح خفايا استعمالش انا كان دتك انا كميداي بقول كيب صدني تدو ادغني واحد تهي اما واحد استعمالشيت ان شاء الله بانك ديسكريبشن كاسو جرين دونا لينكي كان اي ميشا كوداي سؤال حكت واتن سدو كلا دتك وا اني بيبس استعمالا اما كوكا استعمالان كا جعشه ايا دورنيسا اني لبدودا يعني مجعلي لكن وحان وبدنهي اي كوكدا كوكدا ايا فيرنا ان شاء الله واو بقول كيف تدواتني شن أي استعمال كوكا ده بينما أدونك كوكا هذا لو استعماله بقول كيف تدواتني شن قف أي عضة سي ذاتك كوكا استعمال وياه وقصعنا هنا سيدوك السؤالين ومعمعان سأملين هاي لون نعوي مت لنا لاقي مت سويت سله كل اللي لوضت بكمهلة وانقصعنا سؤالك إذا نواتن سوولك واسجنا سوولك أنا جنب بدنا يعني مجالي وانقصعنا سؤالك هيكتا واتن او ماي جاد دادا waxay isticmaalaa lol dadni ha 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 marka labadan ke tahay ke u badan tahay isticmaalkood aniga yeah hadda la xuf xuree hadda la ha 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 xuf xuree suga inen tuso yeah mujaddan okay ha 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 la isticmaala macna dadka ha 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 qoraal ahaan u xusla ahay mabaanta lol mi وأنت وانا إن دتك إلى خوانيين كله. واو إلى ما خوان دتك لكن إسكو صدونه بقول كيف كنتني كو وحاب بدن دتك الله الاستعمال. ويا هاي سؤال حكت أيام وجود قلنا وأنا سؤال شو دم بس وحاب كخرة finally وحنا ويا سؤالها be in the shower and don't be in the shower كواس وبعنا هذا تاي ما حد كم تاي دتك شاور كوكو صعد وخوي السنة يو إن شاور ك ay ku dhax kaadiyan oo kaado ku socodsiye ama waxa tahay dadka aanan shaawarka ku dhax kaadinaynin yaa dadka waxay u badan yihiin shaawarka igoo ku socdo kaado inay ku sii daayaan oo kaado ay raacdo biya shaawarka ma fahantay marka labadan mid leen noqonaysa way ma fahantay yaa badan dadka shaawarka ku dhax kaadiyo iyo dadka aanan ku dhax kaadinayn okay ha fiirina jawaabtiida Oh my god! بقول كيف لحد نسديت ودتك أقوى بدن شاورك كل حكاية دتك وح بدن يهين
إنه يشاور كارو أي بحر عيان ما أقارن صوبت بيا خوف ويا أملنا ما فهمني بيا خوف كأملنا حلقة بقول كيف صدني لو أحدث أنا شاور كقول أحكى ذنن دتك حبذين إنه يشاور كأي قول أحكى ذيان وعدتك أذيعي ما فهمت هذا جانا كم من نخو عين تان وواحد هاي شيء إنه شاور كقول أحكى ذيسيد iyo in aadan shaabarka ku dhex kaadinin adeentan intaas ayaan ugu soo dhamaatay saaxiib sheegbo website-kan oo qiimeynaya dadka waxay u badan yihiin hadii adiga hadda linkiga aad si dhufato oo halkaan u jeedid 292,000 ayaa waxa la yaabaa intii hadda yaani muqaalkan aad daawaneysay dadka dambiyay inuu dhadeeyeen oo tirada ay sii badatay adigaan kamid noqo description-ka ayuu yaalaa linkiga ee meesha kocday intaasan jecleystay inaan il wadaago intaasan jecleystay inaan in soo gudbiyo wax ugmaasintiin taawasho muqaalkan aad daawateen waxaan noo balanaa muqaalkan muqaalka xiga insha Allah sidaas iyo nabad gelyo bye bye naxariistu waa dalad rabbi ku dhaxaase naxariistu waa dalad rabbi ku dhaxaase qofka aad mar dhugata qofka aad mar dhugata soo nasiibku ma dhaxo